markana magaalada muqdisho oo goor dhaweyd si rasmi ah xariga looga jiray garoonka kubadda cagta ee muqdisho stadium oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah aan wax kubadda lagu ciyaarin garoonka ayaa iminka dayactir lagu sameeyey kadib markii uu burbur xoog leh soo gaaray tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii kacaanka haddaba marxaladihii uu soo maray garoonka iyo sidii uu ahaan jiray waxaa warbixintan ku eegayay wariyaha b b c-da ibraahim maxamed aadan saacada yar uun kadib ayaa lagu wadaa in garoonka kubadda cagta ay fooda isku daraan kooxaha ugu sarreeya horyaalka kubadda cagta ee soomaaliya ee kala ah muqdisho iyo horseed oo noqonaya kooxihii ugu horreeyey ee garoonka ku ciyaara muddo ku siman 16 sano garoonka kubadda cagta oo qayb ka ah tuulada ciyaaraha ee muqdisho stadium ayaa dayactirkiisa iyo qalabayntiisu waxay bilaabatay wax yar uun kadib markii ay halkaasi ka guureen milatariga uganda oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga afrika ee soomaaliya oo uu saldhig u ahaa intii u dhexaysay 2011-2018 in ka badan 2 milyan oo dollar oo intooda badan ay bixiyeen midowga yurub iyo norway ayaa looga dhigay garoonka kubadda cagta mid casri ah oo marti gelin kara ciyaaro caalami ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliya cabdiqani siciid carab ayaa sheegay in dib u howlgelinta garoonka loo aqoonsan doono tallaabadii ugu weyneyd ee dhinaca horumarka kubadda cagta ee sanadkan 2020-ka wuxuu gudoomiyuhu uga mahad celiyey dowladda soomaaliya inay garoonka ku soo celisay gacanta dadweynaha garoonka kubadda cagta muqdisho oo ah guriga xulka qaranka soomaaliya waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1977-kii waxaa dalka soomaaliya u dhisay dowladda shiinaha garoonku wuxuu marti geliyey ciyaaro badan oo isugu jira kuwo qaaradeed kuwo heer caalami ah ciyaaraha bariga iyo bartamaha afrika iyo sidoo kale ciyaaraha carabta markii dagaaladu ay ka qarxeen soomaaliya sanadkii 1990-kii garoonka muqdisho wuxuu ka mid noqday xarumo muhiim ah oo dagaalada ku xirmay ama ku burburay muddadii u dhexaysay 1993-kii ilaa 1995-kii waxaa garoonka deganaa oo isaga kala dambeeyey ciidamadii maraykanka ee qaybta ka ahaa howlgalkii rajo soo celinta ee la magac baxay unitaf iyo kuwii bakistan eeyana qaybta ka ahaa howlgalkii nabad ilaalinta ee unisom laba bilowgii 2007-dii ciidamada etoobiya ee taageerayay dowladdii madaxweyne cabdilaahi yuusuf ayaa garoonka ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku dhinteen boqolaal qof kuna dhaawacmeen boqolaal kale taasoo keentay inay halkaasi saldhig milatari u sii ahaato ilaa horaantii 2009-kii markaasoo guud ahaan ciidamada etoobiya ay dalka ka baxeen hase yeeshee isla sanadkii 2009-kii ayaa waxaa garoonka la wareegay xooga gaal shabaab oo dhalintooda ku tababari jiray sida rasaasta loo rido waxayna haysteen ilaa 6 ogos 2011-kii markaasoo ay haddana degeen ciidamada midowga afrika gaar ahaan kuwa ka socda dalka uganda aakhirkiina ciidamada uganda waxay garoonka isaga baxeen 8 ogos 2018-kii xilligaas oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya ay ammaanka la wareegeen wakhtiga wixii ka dambeeyeyna dayactirka garoonka ayaa bilowday ilaa laga soo gaaro maanta oo dib loo furayo garoonka ibraahim maxamed aadan b b c muqdisho mahadsaned ibraahim haddaba ciyaartii ugu horreysay ayaa iminka toos uga soconaysa garoonka muqdisho stadium waxaana ciyaartu ay dhex maraysaa kooxaha muqdisho city club iyo horseed iyada oo aanay jirin markaa taageerayaal labada dhinac ka socda oo ciyaarta daawanaya sababo la xiriira viruska corona awgii in yar ka hor haddaba intii aanu ciyaartu bilaaban goor dhaweyd ayaa waxaan la xiriiray isagoo garoonka ku sugan xasan maxamed maxamuud xasan farey oo ah garsoore heer caalami ah oo ciyaarana hore marka ugu soo qabtay garoonka oo aan bal ka wareystay xaaladda maanta iyo jawigu siduu yahay iyo ciyaarta soconaysa garoonkan istaadi muqdisho wuxuu soo maray marxalado farabadan aad u farabadan oo soo maray waxaan ugu dambeysay 2004-tii ugu dambeysa oo tartan rasmi ah lagu qabto muddada u dambeysana waxaa dayactir lagu sameeyey garoonka istaadi muqdisho oo dowladda gacanta ka geysatay marka aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan maanta dib u ahaanno garoonkii oo bidcida badnaay oo dalka ugu weynaay waa nasiib wanaag xasan bal jawiga guud ee masawir naga sii xaaladdu waa sidee iminka maxaa socda hadda madaxweynihii ka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa garoonka si rasmi ah u furay labadii kooxoodna haddee ku jiraan ciyaarta haddee noo bilaabanaysa waxaana ciyaaraya kooxda muqdisho iyo kooxda horseed oon maanta aan ugu talagalnay inay abaalmaritaan iyo tartankan iyo dabaaldega kowda luuri ay ka qayb qaataan marka garoonka aada uu buux dhaafiyey waxaana kasoo qayb galay dhammaan lejentigii kubadda cagta ama sportiga soomaaliyeed oo dad far badan oo hadda halkaa ay kusoo koobi karin marka waxaa waaye waa mid aad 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 farxad noo gelisa waaye garoonka bidcadiisii adiga marka ka xasan ahaan maadaama aad tahay nin garsooraha garoonkanna ciyaaro hore ugu soo qabtay maxay kaaga dhigan tahay garoonkii muqdisho stadium maanta inaad dhex taagan tahay oo dib habeyn lagu sameeyey wallaahi farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta
garoonki bilcadiisa dib uu soo laabto waa aad iyo aad aan u faraxsanahay waay in badan buuahan ku aaminayeen inuu garoonkaas dib Ilaahay gacanteenu u soo galsho oo bilcadiisa ay ku soo laabato waayo garoonkan wuxuu ka mid ahay garoomadii ugu fiicnaa qaarada Afrika ku yaalo inkastoo sodokaas aanu naga hor maray laakiin maanta farxad aad iyo aad weyn ayay ila tahay aroo garsoor ka ahaa jiraalkan dhowr ciyaarood oo ku soo qabtay waa mahad Ilaahay Hassan Maxamed Maxamuud Hassan Faray ayuu ahaa oo garsoore heer caalami ah oo iga warramay goor dhaweyd ciyaarta iminka ka soconaysa garoonka Muqdisho Stadium oo maanta dib loo furay Abdullahi Jaamac Oogle oo burca ka soo qoray waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa Muqdisho Stadium maanta in dib loo furo waana mid loo baahnaa waqtigan waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay ilaashadaan garoonkooda si aanu mar labaad uga xirmin